ma ogtahay inay jirto koox shabaqeeda la taabsiiyey wax ka badan 500 gool tartanka Champions League dabcan jawaabtaadu waa maya dhammaysan muuqaalka si aad u ogaato shanta koox ee tiradii ugu badnaa gool laga dhaliyay horyaalada Yurub UEFA Champions League nambarka shanaad kooxda reer Belgium ee Anderlecht waxa shabaqeeda la taabsiiyey 320 gool intii ay ciyaareysay horyaalada Yurub UEFA Champions League nambarka afaraad kooxda ugu weyn Portugiiska Benfica waxa shabaqeeda la taabsiiyey 327 gool intii ay ciyaareysay UEFA Champions League nambarka saddexaad Blaugrana Barcelona waxa shabaqeeda la taabsiiyey 343 gool intii ay ciyaareysay horyaalada Yurub kooxda labaad ee goolasha ugu badnaa looga dhaliyay taariikhda Champions League waa Bayern Munich waxa shabaqeeda la taabsiiyey 327 gool intii ay ciyaareysay horyaalada Yurub inta aan ku sheegay nambarka koowaad jooji muuqaalka waxaan isku daydaa inaad sheegto kooxda ku jirta nambarka koowaad ogow haddii aad saxdo waa inaad ku soo dhahdaa nambarka koowaad iyo kooxda goolasha ugu badan looga dhaliyay taariikhda Champions League waa Real Madrid iyadoo shabaqeeda la taabsiiyey 523 gool 24 xilli ciyaareed oo ay ka soo qayb gashay tartankan haddii aad dhamaysatay muuqaalka ha hilmaamin inaad soo follow gareyso